waran ku soo dhawow bulsho TV halkaan ku suganahay wasiiradu weyn ee magaalada Hargeysa ee xoolaha ee bal ka waran iibka xoolaha saaka aan Allaah mustaan hadii aan ka waramo iibkan xoolaha horta xooluhu horta aad bay u fiican yihiin hase yeeshee dadkii baa waxay ka qaadayaan iimaanka neefkii oo $80 ama $70 laga soo siiyo ayaa saaka waxa la siinayaa $300 ama $280 taasina wax qabto ma aha imika tusaale ahaan adiga waa adiga raay $4 iyo $3 lagu rareeyay $200 wax ka yar ka siin maayo wulkii ma garanaysaa dilalkaas ee la joogay marka dadku ma barakada ka qaadiyo xooluhu aad bay wanaagsan yihiin ma sha Allah marka inuu qiimuhu korno ma xoolo yaraan baa sababtay haa xoolo yaraan baa sababtay abaara haa iyo xooliyo yar waayo saddex wabi buu adiga ka soo talaabay waana u badan yahay adiga ogaadeenka ma garatay saddex wabi buu ka soo talaabay takeenaysa horta inay xoolo qaali noqdaan waa taa marka xoolihii dalka maxaa sababay inay sanad dhiman waayaan maxay abaaraha saameyn ku yeesheen haa abaaraha saameyn ku yeesheen boqolkiiba 59 waliba kowde ayaa ku yeeshay maya xoolo ma jiraan xoolaha abaar baa ka daashay ma garatay xoolahan dal fog buu ka yimid waxay ka yimaadeen imika qaasi wuxuu ka yimid ceer gaabaagteedi kaa maartay imika gaariga laga rogay xoolahan kale goday bay aad ugu yimaadaan iyo qabri taariya meesha ayaa dhagax buur ma garatay marka waxa weeyaan adigu xoolaha dalku way yar yihiin way yahay xoogiisuna wuxuu ka guuraa magaalada Burca la yiraahdo xoolaha dalku halkaasii ka dhoofnaa ama dee lagu iibiyaa halkan waa xoolo ka soo talaabay xuduud dowlad way yahay warakada saleeka waxa ka qaadaya nimanka la yiraahdo dilaaliinta yaa nimanka maarata neefki $80 system bay siinayaan $200 yaa iimaanka ka qaadaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.